بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو دوادة داوديال نوحانو هلكان كوفلان قين دونا برنامج جونيا أو كوسابسن محكمة دي كسعتي ديلكا الله ونحرست إمام كني وينا إمام محمد حسن يو وليبا رجي ديلي أو لجوء دين محكمة دودو أي معلمي لسودا في كسعتي مقالة كولومبوس هاي سيدا ودي أغن هاي شخصي لباد أي محكمة دين تيسو أي كسعتي وكاس أو حلية دي قدم bayeena maxkamada go'aamo kala gidisan oo ku saabsan xukunkiisa laga soo saaray iyadoo xeer beegtidi loo xilsaareena ay isku khilaafeen go'aanadii u dambeeyay. Hadaba waxa jira isbeddelo badan oo arrimahaasi quseeya ee naqadka waxa ku jira ee arrimahaasi ka wareysan doona Cabdi Shakur Salaad oo kamida ee gudigi arintan loo xilsaaray ee dhinaca Soomaalida si ay ula shaqeeyaan booliska iyo dawladda arinta xarita dilka imaamka isla markaana kamida ehelada ee Cabdi Shakur wa ee u dhaqdhaqaaqe dhinaca dhalinyarada iyo waliba arrimaha binaadnimada ee wuxuuna ku sugan yahay magaalada Columbus Ohio. Cabdi Shakur soo dhaw. Waa dhaw ay deeqo ee salaamay dhamaan TV ee Ohio Somali TV يسانا برادكشم ما سنتين ان دلالك عمرو البرشادة او دار عبد شكور ان قوانكي حير بيكتيد يدو ان لسكور راعين ايا نوغو وردن بيسي ورئيسي قدن بي وان كله يالانيني ان حالت دي حقيقي قدن بيس والله الحمد لله ان سيدا كور قبطان با ان ايامي قدن بي ان وحا سوق بقووي ان ايضو تدوب مع الموت اي سعوتي دعوات دي ان ننكي لبات الوغسو اوغي ان دعا ايو يا عبدوكا نصر ميلر ننكي واتي حربات تري ايدهان معرتي لابكا ميدا دنبيان ما كسو اوغي كرنو طبان كان اسكو راعين مركا دعودي سيد اي كوبر برطي وحا نلو بلمي ان فابر وريسي دي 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 اي اسكو يمازان مركا للاسكو سو لابتو سي مركاس مسترايل لو ادو وقتي اي نقوط ترايل كلابات marka taas darteed ayaa February 8 ay u dhacday dacwadii inay dib loos kugu soo laabto February 8deedii markii aan tagnay maxkamadiina waxa hadana lawyerkii difaacayay dambiilaha ayaa wuxuu ma aragtay dib u codsaday in another one week ama isbuuc kale loogu daro ay ka soo fakaraan marka arintii waxay u dhacday in dib loo dhigo hadana February 15ka marka sidaas ayay maartay dib ugu dhacday ilaa iyo waxa nagu maqala in isku imaatinka dambe labada eedaysanaba maxkamada si wada jir ah loo soo keenin doono oo maxkamadoodu si wada jir ah u furmi doonto arintaas ma jirtaa ha waxa jira markii anagu horto waa Ilaahay mahadiis wax walba waxay ku socdaan iraadada Ilaahay siduu doono ay ahaanayso waxa dhacday nimankaani lawyer kooda wuxuu ku dadaalayay in ay qaataan galti uu qaato ninka dambiilaha labaad oo macnaha wiiraadu galti ama inay dhahan waa dambiga waan karanay marka hadii ay dambiga qirtaan waxaa dhacaya deeqoy in deal la siiyo oo deal-kaasna wuxuu noqon karaa maadaama ninkan labaad aan lagu haynin cadayn ah inuu xabad gacantiisa ku riday in markaasi uu ku eedaysan yahay dhac iyo afduubka inuu ka kaalmeeyey marka hadii uu qirto dambiga waddankan sidaa ka warqabtid waxaa dhacaysa marka in la siiyo deal-kaasi wuxuu noqon karaa wax yar marka wax laga yaabo inuu 5 sano kaliya lagu xukumo ugu badnaan 2 sano camal uu ku jiro jailka inta kalena banaanka uu ku dhameystay probation oo press control lagu xiro lugta looga xiro uu iska shaqaysan karo marka waa janis beesiyan marka arrintaas ayay ka duulayeen waxa anaga nala socodsiiyey marka briskuutaradeena in aysan fiicnayn in aan qaadano galti hadday dhahaan aan saas ku harno marka sidaas darteed briskuutaradii way diideen annaga dhinacna ka socday waxay dhaheen waxaan rabnaa in trial la aado marka waxay noo sheegeen advantage-ka meeshaas ka jiro inuu yahay maadaama ninkii weynaa ee wax dilay
waqtigiisa uu soo dhow yahay in dawladda ay soo waqti badan ku qasaarin doonin oo hal waqti ay ka dhigi doonto maaragtay labadooda maxkamadeyntooda marka taas ayay ogaayeen maadaama experience ay u leeyeen buris ku taradi waxay dhahayaan maya anagu ma yeelayno dawladda markii qof hadii la dilo waxa la wareegayo wadankan buruskuutaro dawladda la wareegayso dacwadaada adigu lawyer uma qabsan kartid kale wax la geystay ayaa lawyer qabsanayo isdifaacay marka dhinaceena anagu waxa ka socdo dawladda ayaa dacwadan dhan gacanta ugu jirta ayada ayaa maaragtay buruskuutarada dawladda ayaa difaacay dacwadan oo wado oo maaragtay ninka dacwada ku soo oogaayo cadeymanka keenay marka buruskuutaradeena waxay aad ugu faraxsanayeen inay faajinayeen trial-ka u dalbanayeen waxa waa in labada nin hal mar la isla keeni doono haddii dacwadii hore ay burburtay marka taas darteed faa'iidadaas badanaa noogu jirto labada qof haddii la isla keeno in ay maaragtay maxkamadooda ay maaragtay sida loogu haddii la keeno labadooda hal mar dacwada waxay noqon doontaa hal mar lagu soo oogay dacwadii labadoodii hal xeerbeegto kaliya ayaa imaan doono oo 12 qof ka kooban xeerbeegtadaas ama juriga waddanka wax lagu dhaho ayaa xukumi doono arrintaas go'aanka ugu dambeeya ka gaari doono waxaana hubnaa 100% in maaragtay ay ku caddaan doonto dacwada maadaama ninka weyn ee wax dilay lahaayo farahiisii iyo DNA-gii kan kalena sidoo kale cadeymo waaweyn lagu hayo waxaa marka meesha ka muuqan doonto oo la inkiri karin in hal qof intuu xirxirto gaari saarto uu maaragtay ATM mashiinna geeyo oo xirxiro uu dilo uuna gaari ku wato hal qof ah qofka common sense wax sameynaya ma aha marka sidaa darteed sidaas ayay maanta dacwada faa'iido badan noogu leedahay in maxkamadda labadan in hal mar la soo wada taago وهجاج عبد شكور هدي اللي بضو دي بهال مرلسو وده تاجا محكمة دا إن نين سيدا أن أجن هاي أرنت دم بيجوكو عدا إن كي كلاتنا حربك تدو شك بجليان ما دام أحسن شكورا إن رتشدي نواس ده تريب كان رتشدي نصهر كوش هيدا قوة بقول كيو بقول محايا لي dad kula keenay juriga waxa hal bay noqon doonaan xarbeegtaduna kulli way arki karaan qof bini'aadan oo la dilay iyo cadeymaha hal dal lahaayo nalo muujiyo maxkamaddii horan la soo bandhigay marka la isku daro iyo ninkii kale oo DNA-giisa lahaayo waxay noo sheegeen expertiga sida buruskuutaradii looyarada dadkii nala talinayay oo dhan waxay sheegeen in dacwadaas 100% ay saksi tahay oo lagu guuleysan doono marka laga tago rajada aad qabtaan labada nin sida aan wada ognahay oo dilka iyo lagu eedeeyay afduubka amaba dhaca waxa waaye laba nin oo dambigooda uu kala gidisan yahay bal adigoo sawir ka bixinaya noo sharax hukunkooda sida uu kala noqon karo deeqo waa runta waa labada nin horta mid wuxuu geystay dhac iyo waxa lagu hayaa iyo afduub mid inuu ka qayb qaatay midka kalena waxaa lagu hayaa dhac iyo afduub iyo dil uu gacantiisa ku geystay oo caddeyn leh oo DNA leh marka waddankan Maraykanka state walbo wuxuu leeyahay sharci u gooni ah state-yo badan ayay ka jiraan dilna wuu ka jiraa waddankan dil wuu ka jiraa xataa state-ka aan ku noolnahay Ohio waxaa ka jira dil baa ka jira marka ninka weyn state-keena maadaama dil oo ka jiro laakiin Franklin County adana county-ga aan ku noolnahay degmooyinka aan ku noolnahay degmada aan ku noolnahay dil kama jiro marka waxay sameyn karaan Franklin County anaga hadda cadaadis waxaan sameynay sida ka warqabtid petition oo loo qoray buruskuutarka madaxa buruskuutarka in political pressure-kaas aan ku sameyno aan ka codsanayno in qofkan dilka uu ku caadiyaa naloo dilo maadaama state-ka uu dil qabo inkastoo ay aad u adag tahay arrintaasi waan rajaynaynaa laakiin waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi daa'im haddii uu ka fakado dilka waxaa laga yaabaa xabsi daa'im in lagu xukumo maxaa yeelay ninkaas rajo badan ma laha wuxuu rajo badan u lahayn asiga oo sanad bannaanka joogin oo 10 sano xirnaa oo probation ku joogo ayuu wuxuu galay dembigan dilka ah wuxuu kaloo geystay dhacyaal kaleeto oo ka horreeyay bilihii ka horreeyay ah waxaa lagu hayaa dacwadooyin kala duwan oo heer federaal ah iyo heer state ah marka rajadiisa aad bay kaas u xun tahay waqtigiisa in uu dheeraado waana nin hadda 46 jir ah waxaa laga yaabaa 48 meelahaas ku jiro
waxaa laga yaabaa in kaas uu noqdo ama xabsi daa'in ah ama ay dilku xukumaan. Waxaa ku soo haray ninka kale rajaymisu waxa waaye waxay ku xiran tahay dambiga marka lagu soo ooga laftirkiisa waa la dheereyn doonaa oo ah saa annaga qaadi ka warqabno maadaama kidnapping iyo robbery uu yahay asiga ayna ku caddahay wuxuu noqon karaa ilaa 20 sano noqon karaa 10 sano noqon karaa iyo wax la jira 15 sano maadaama uusan dhiil galti uusan qaadanin markii hore asilatirkiisa ma sahlanaan doonta dacwadiisa way dheeraan doontaa ugu yaraan waxay noqon doontaa maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo aan xabsi hore u soo arkin in ay u naxariistaan inkastoo naxariis aysan badanaa jirin oo qofka markuu dhiil la siiyo waxaan rajaynaynaa in laftirkiisu xukunkiisu u sahlanaan doonin oo ugu yaraan ilaa 20 sano ama 15 sano uu qaadan karo laftirkiisa ninka labaad waa hagaag cabdishakuurow marka bal nooga waran goorma ayay dhacaysaa maxkamadda waxaan rajaynaynaa deeqoy aan rajaynaynaa dhihinay aan filaynaa hadduu ilaahay na gaarsiiyo ayna noo sheegeen already ay noo sheegeen shalay maxkamaddii wuxuu lahaa sidaa ka warqabtay 15-kii waxaan joognay shalayto maxkamadda go'aanka laga gaaray goorme ayaa trial-kan dib u dhici doonaa oo ninkii labaad oo ayaan hore juuriga diiday inuu maxkumiyo goorme ayaa dacwadiisa labaad noqon doontaa inkastoo aan rajadaas qabnay in labadooda la wada keeni doono maxkamadda hal mar maadaama uu dib u dhacay oo sidaan rabnay ilaahay ka dhigay waxa ay ku dhawaaqeen shalay oo jaajka ku dhawaaqay in maxkamaddu ay noqon doonto June 20-keeda sanadkan 2023 marka waxaana wada imaan doono Brown Miller iyo John Wooden oo ah ninka dilka geystay waa hagaag cabdishakuur ugu dambeyntii maxaad u soo jeedin lahayd jaaliyadda fariin nooca aad la wadaagi lahayd jaaliyadda adoo ka faa'iidaysanaya fursadaada wallaahi deeqoy waa mahadsantihiin horta marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa televishinka ohio somali tv iyo sona production runtii arrintan dadaal weyn iyo qayb kartaa ilaa iyo banaanbaxyadii iyo mar walba jaaliyadda saa ugu taagan tihiin maaragtay inaad ka haqabtirtaan wararka aad usoo gudbisaan sidoo kale anagana waxaan u mahad celinayaa oo kale jaaliyadda soomaaliyeed dhammaantood si isku duuban sida ay mar walba ugu walwalaan oga qayb qaataan arrimahan imaamka oo aada ugu weynaa ha noqoto masaajidyada oo ah meelaha wax walba laga abaabulo ah meelaha maaragtay khayriga wax walba laga sameeyo aada iyo aada ugu mahad celinaynaa siday noo garab istaageen u garab istaageen imaam maxamed waxaa kaloo jaaliyadda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed ku nool gobolka ohio aan u sheegi lahaa in ay la socdaan mar walba barnaamijyada noocan oo kale ah in maaragtay ay la socdaan newsyada iyo waxa ka dhacaya gobolka ay ku nool yihiin oo ohio columbus arrimo fara badan crime-ku kusoo badanayaa in la is ilaaliyo run ahaantii maxkamadaha ayaami hadda aan joognay waan la yaabnay dadka sida maaragtay dilka socdo iyo dhacaa iyo dadka loo geysanayo magaalada columbus waxaa kusoo badanayo dhibaatooyin aada u fara badan oo dadka loo geysanayo annagana dadkeena soomaalidu waa iska dhagweynnahay waxaan ka codsanayaa soomaalidu inay aada u feejignaadaan ee is ilaaliyaan haddaad newska daawataan shalay deeqoy waxaa arkaysay ten t v laga soo daayay aan soo boostigareeyay laftirkayga in marshaaliska oo ah federaal agenti ah oo maaragtay ciidamada oo weliba aan amar qaadanin aan warqad ayagoo madanin gurigaaga geli karaa oo wax kasta la dirira ay maaragtay ay howlgal ka sameeyeen 10 city oo United States kamid ah 10 magaalo magaaladaas waxaa ku jirta Columbus Ohio waxay qabteen dadki crime waxay soo qabqabanayeen dad crime oo aada u weyn galay dil geystay dhac geystay afduub geystay sexual iyo waxyaalahaas iyo gangis waxaa sameeyeen ayay maaragtay ay haysteen liiskooda ayay maaragtay loo soo diray marshaaliska shalay ayay ku jirtay oo ten t v-ga haddaa ka daawatay waad arkaysaa waxaa lagu soo qabtay 800 oo qof 10 magaalo meeshay ku qoran tahay ten t v-ga kansas city ka mid a columbus ohio ka mid a cleveland ohio waxa columbus ohio 800 ay ku lahaayeen 119 qof oo dembiilayaal ah marka out of 800 waa 119 marka sidoo markaas waxaa ka dareemi kartaa sidoo crime-ka ugu badanoyo gobolkan oo ahay khaasatan magaalada aan ku noolnahay Columbus waa weynaanaysaa marka soomaalida waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan waana ka mahadcelinayaa
برنامجك وهاي سومال تي في نوع إلنا هذا إلنا هذا ما تسنتهاي كاسيوح وها عبشكر صلاة ونوجا ورمي أرمها لحريرة محكمة دين تا دمبيلياشي أما إذا سنياشي لو إذا إني جيستين دلكي إمام محمد حسن إسلام ركاسنا محكمة دو دوان أي سوى ذكرى وغفر مدن توه مقالة كولومبوس وهايو هذا يكاجم حد إلنا تايم كاجع عبشكر سلام الله